بسم الله الرحمن الرحيم دور وناكسان دقيستيال هلكاني واكيانان كسو دواد قدبادا ورقا دور ماانتا ديهينو كودوغوا وين شركة مغالادة غرو ويو كوكول ميان مدحدة دولادة كوو مامو القبلاد يدا يمعارد كوو مالنتي لباد لقعب سيقابو انو اوباغدو فرسما حمو بغلال غاري اه يددكي سارنا وكو حيران انتو دحي سما تباني بلدويني يدي مركي ساعده لسودا في آنو ينقويل لو دليدت شعبا dagaalamayaasha al-shabaab oo magaalada Mandheera ku weeraray gaari ambulance oo ay saarnayd haweenay fool ah ayaa finaalka ee dhexmar lahayd kooxaha galmudug iyo gobolka Banaadir oo maanta baaqatay iyo xubno kamida galmudug oo walaac ka muujiyay sababta dib loogu dhigay qaar kamida shacabka magaalada Baydhabo oo maanta dhiga banaanbax looga soo horjeedo weerarkii toddobaadkan lagu qaaday gaari ay saarnaayeen kooxda kubada cagta waa kooxda kubada cagta ee maamulkaasi booysas badan oo ka barakacay dhibaato ay sheegeen inay kala kulmeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan shabeelada hoose oo gaaray magaalada markay xarunta gobolka shabeelada hoose shacabka magaalada Laascaane ee xarunta gobolka Soolo maanta dhigay banaanbaxay uga cabanayaan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo ka bilaabatay gobolkaasi ciidamo roosha oo lagu weeraray waddanka Suuriya iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Pakistan oo lacag u luunsaday darteed loo xiray madkara ku cel warbaliyo waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba markale duhur wanaagsan waa 30ka bisha 12aad ee December sanadka 2020ka oo aan maalinimo arbaca warka duhurnimo ee kulmiye waxa si wada jir ah u soo jeedinay anigu Amaal Yusuf iyo Burhan Diini Faarax Yunis Duran Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray ku soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhameystiran aynu ku bilownay garowe wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in shirka magaaladaasi ay ku kulmayaan madaxda dawladda kuwa maamul goboleedada iyo mucaaradka ayaa waxaa laga qabaa maalinta labaad inuu dib u dhac ku yimaado cabsi xoogan waxaana cabsidaasi badankeed la xiriirtaa inuu baaqdo arrimo la xiriira dhinaca farsamada iyo diyaarinta howlka shirarka uu ka dhacayo wariyaha Cadqana Cabdullaahi Ibraahim maalmahan garow shaqo joogo ayaa arintan goorno uga waramay Yunus Duran oo waxaan tahay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland sida Puntland Intervention ay loo socdeen waxaan u dambeeyay iyo saacadii ugu dambeeyay ruuxa socday qabanqaabka oo ku qabsoomayo shirka sanadlaha ah ee Macadka Heritage oo sanadkan gudaha dalka gaar ahaan magaalada Garoowe lagu qabanayo looga hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidii dastuurka dalka ku meelgaadnimada looga saari lahaa iyo qorshaha doorashada dalka ee 2022 iyo 2025 halkan waxaa ku sugan madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedada qaar madaxweynayaashii hore iyo musharaxiin kale marka la fiiriyo hadalaynta hadda taagan waxay tahay habka uu ku qorsoomi karo shirkan oo shalay baaqday jadwalkiisana uu qorshaha shalay maanta iyo berito in la soo xiro oo saddex maalmood oo magaalada Garoowe ka socdo maanta oo maalinta labaad ee shirka uu jadwalka markii hore ahaa ayaa noqon doonta sida qorshaha uu yahay maalinta koowaad ee shirka iyadoo wari ay jirto cabsida laga qabi karo in shirka uu dib u dhaco maadaama ilaa hadda xarunta shirka lagu qabanayo maadaama xaruntii shalay lagu qaban lahaa ama shalay markii hore uu ka furmi lahaa shalay laga soo wareejiyay sababtu ay ahayd in halkii shirka loo qorsheeyay markii hore lagu qabto ay dadkii martida ahaa wada qaadi weysay oo ay noqotay goob cariiri ah oo aan suurtagal ahayn shirka baaxaddiisa inta leeyahay in lagu qabto sidaas awgeed Macadka Heritage shirka qabanaya hoggaankiisa iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ee martida loo yahay Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxay go'aan shalay gelinkeeda ku soo saareen in xaruntii shirka lagu qaban lahaa laga bedelo
maalin kale shirka dib loo dhigo lana qaban qaabiyo oo la qorsheeyay in shirka uu ka dhaco hoolka weyn ee shirarka jaamacadda BSU Puntland State University oo yana aan sida uga fogeyn aad jaamacadda Puntland ay ku taalo. Marka la fiiriyo waxa soconaya qaban qaabada shirka, hoolka ayaa weli diyaarintiisu ay socotaa. Wufuudda magaaladan hadda ku sugan waxaa nagula wargeliyey in saddexda galabnimo wixii ka dambeeya uu shirka furmi doono, inkastoo ay suurtagal noqon karto in diyaarintu waqti dambe lagu gaaro maadaama uun xalay ay bilaabatay diyaarinta hoolkan oo qiyaasta qaadaya dad 3,000 oo qof kor u dhaafaya, martiduna ay xilligan gaarayaan dad 1,000 qof gaaraya. Marka la fiiriyo madaxda iyo sidoo kale wufuudda kala duwan ee siyaasiyiinta iyo aqoonyahanada falanqeeya arrimaha siyaasadda isugu jira magaalada Garoow ku sugan, Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahin wariyaha iyaga oo ku sugan magaalada Garoow, khadka telefoonkana ugu warramiyey Yunis Duraan Cali. Boqolaal gaare iyo dadkii saarnaa ayaa ku xayiran inta u dhaxeysa Mataban iyo Baladweyne kadib markii saacadii la soo dhaafay aanooyin qabiilo dilay dad shacabaha. Yunis Duraan Cali ayaa ka warramaya. Wararka aan ka helayna deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan si gaar ah wadada xariirisa degmooyinka Mataban iyo Baladweyne ayaa la sheegayaa inay maanta go'an tahay kadib dilal la xariiray aanooyin qabiilo halkaas ka dhacay muddo 24 saac gudahood. Waxaa deegaanka bacda oo hoostaga degmada Mataban dilal ugu geysay dad shacab aha oo masaafir aha wadadaasina adeegsanayay, kuwaas oo loo beegsaday aanooyin qabiil. Inta la xaqiijiyay weeraradan waxaa ku geeriyooday 3 ruux halka dhaawacunta ka badan yahay. Kooxihii dilka geystay ayaa la sheegay in durba goobta iskaga carareen, iyadoo la sheegay in falkan uu la xariiray dilal aanooyin qabiila oo muddooyinkan halkaas ka taagnaa. Mid ka mid ah darawalada kaxeeya gaadiidka ee adeegsada wadadaas ayaa maanta ka wareysanay xaaladda wadada xariirisa Mataban iyo Baladweyne. Xaaladda deegaanadan oo hoostaga degmada Mataban dilalkan ay ka dhaceen ayaa waxaa dhowr mar ay ka dhaceen sidaan oo kale dilal la xariiray aanooyin qabiil. Waxaa ku baxay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada, inkastoo xal rasmi ah weli aan laga gaarin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Cabdi Finish ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyaha kulan degdeg ah oo looga hadlayay xiritaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedada dalka ka Soomaalinta Biriya la soo gabagabeyn doono sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, taliyaha booliska iyo dhammaan gudoomiyasha degmooyinka iyo ku xigeenada gobolka Banaadir. Intuu socdo kulankan waxaa looga hadlay amniga sida loo sugayo halka ciyaarta ka dhacayso, maadaama maalmo ka hor weerar lagu qaaday ciyaartoy ka tirsaneyd kuwa Koonfur Galbeed. Maanta ayaa loo ballansanaa in ciyaar xiiso badan oo kama dambeysa oo tartankaana ay ciyaaraan ciyaartoyda kala matalaysa gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Galmudug oo heerka kama dambeysta isugu yimid, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan sababta loo baajiyay ciyaartan. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa bogiisa Facebook ku qoray in loo baahan yahay in fasirad laga bixiyo sababta loo baajiyay ciyaarta maanta. Maanta ciyaarta kama dambeysta ahayd ee xulalka Galmudug iyo Banaadir dhexmar lahayd ayaa noo fasiri kara sababta dib loogu dhigay iyasa lahaa awoodda dib u dhigista. Xiriirka kubadda cagtu waa inuu jawaab ka bixiyaa arrintan ama aanu ka helnaa, ayuu ku qoray.
waxaa sidoo kale qoraalka wasiirka kamida koobka caawa waxaa laga sugay caasimadda Galmudug dib u dhac intan ka badan lama aqbali karo ayuu sidaas oo kale uu ku sii qoray qoraalka ee Facebook uu ku qoray wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug dhinaca kale qaar kamida shacabka magaalada Baydhabo ayaa maanta dhiga banaanbax looga soo horjeedo weerarkii toddobaadkan lagu qaaday gaari ay saarnaayeen kooxda kubada cagta ee maamulkaasi Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo falkii lagu dhaawacay lix kamida ciyaartoydii mataleysay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka qayb gashay ciyaartii Isniintii dhex martay Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir dadka banaanbax dhigaya oo isaga kala yimid xaafadaha magaaladaasi ayaa ku qeylinayay erayo ay arintaasi kaga xun yihiin qaar kamida dadkii banaanbaxan ka soo qayb galay warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay yiraahdeen sida tan gudiga forces ka heer federaal iyo gudiga kale ee international ka ama hay'ada international ka deego ka biyaayeen walilana wal qabato maaha ani goolal may la raayisheen qaladeenana ne qabada ani dhalinyarada ay doon may la raayisheen banaanka la leeyin waruna may la raayisheen wala ku faladaan ku faladaan maayn ma qabato ma maan ma qabada hor sidoo kale maanta ayaa qayb ka mid ah magaalada Muqdisho waxa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo falkaasi banaanbaxan ayaa ku soo aaday iyadoo maalmo koor ciyaar xiisad badan oo dhex martay ciyaartoy ka kala socotay maamulada Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir markii ciyaartaas ay dhamaatay kadib weerar dhaawacyo sabay lagu qaaday ciyaartoydii Koonfur Galbeed xilli ay isku diyaarinayeen inay raacaan mid ka mid ah gawaaridii loogu talagalay warar kala duwan ayaa ka soo baxay cidda fulisay weerarkaas waxaana dadka qaar ay sheegayaan in taageerayaalka tirsan Koonfur Galbeed ay ka dambeeyeen weerarkaasi markii ay ku qaldeen gaadiid ay saarnaayeen ciyaartoyda gobolka Banaadir maadaama ay ku buufsaneyd calaamada gobolka Banaadir balse maamulka Koonfur Galbeed ayaa arintaasi ka hor yimid iyaga oo weerarkaas ku tilmaamay mid isir quseeyo ciyaarta dambana ay ka fiisan doonaan maadaama weerarkan ay fuliyeen taageerayaalka tirsan gobolka Banaadir weerarkaas waxaa ku dhaawacmay dhowr ciyaartoy oo Koonfur Galbeed ka tirsan qoysas badan oo ka barakacay dhibaato ay sheegeen inay kala kulmeen dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay gaareen magaalada Marka oo xarun u ah gobolka Shabeelada Hoose wariyeena Cabdifatax Cali Cumar Tawakkal ayaa warkaana Shabeelada Hoose inooga soo diray qoysaskan oo ah qoysas markaasi deegaansanayay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose isla markaana u badnaa qoysas beeraley ah iyo sidoo kale kuwa xoolo dhaqata ah ayaa waxa ay soo gaareen deegaanka Buufo Bacad ee gobolkan gaar ahaan duleedka magaalada Marka qoysaskan ayaa sheegay in deegaanada ay ku noolaayeen ay ku amreen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isaga baxaan muddo ku siman ilaa iyo shan cisho waxa ay tilmaameen qoysaskan inay isaga soo tageen kadib amarkii Al-Shabaab ka soo baxay waxa ayna tilmaameen in haatan ay u baahan yihiin gurmad bini aadanimo maadaama ay isaga soo tageen waxyaabihii aasaasiga u ahaa nolosha qoysaskan oo warfidinada kula hadlayay deegaanka Buufo Bacad ee duleedka magaalada Xeebeedka Marka ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa tilmaamay in aysan garanaynin sababaha rasmiga ah ee ka dambeysa in Al-Shabaab ay ku amraan dadkan inay isaga guuraan tuulooyin dhowr ah ee hoos yimaada deegaanka Janaale feeriya ka maayay Xasan Cali Cabdi waa Xasan Garraawa maamulkii way ha kaga heshay feeri ma yahay maamul islaamiga heeyay guriyalke ilaa alcaana maseedo kordasa kan jibaab la yidii alwahyaalahan hadda qaadan walow xeebid geed murada ka tabi dul beerada ka tabi koyno wayna leele hayd samafalka oo sharafta le oo buufo hadani lugoogdo may fadaane in hooy ma haysan muskul ma haysan uga bi ma haysan in nin gargaarto sinka otlaan oo gay maray kala isaak yeliyare buuro gay mara dib oo gaar ahaan ee dib gaar ahaan ee ninku goobay yah ku gani mana hantadan ii hoolaha ila dhan hadaafni dibkaas aawad samayay samafalka way ko sana in ningan goobta satoos ningan goobta ningan
yakotsan oo ahaan dibkan gaajidan iwaan dibaatadan dhan in noo saarta ay noo saar kore intaas ay in noo saarta ambaahna taar maana waxaan soo qaanay farkool magacay waa Muhammad Maxamed Sheekh waana soo kiciyay nimankaan oo socota ayna soo kiciyay oo soo barakiyay oo heegay wixii aan lahayn waxa soo saaray guli oo soo saaray dibaana keenay waxaan u filayna in hay'ad wax loo qabto loo gargaaro intaas ma rabna raay Abdulla Abdiyo Mursal way faran gulungi halka gahay agal wali un lahayn hal mal hagaad lan ko barshey wal hagaad shan beri mutum qabtaan aan maare marka shan beri ka dambe geega ka geeg lan ki meel ka arag aqtiyar si sanar ata ber si kastoo yaataba qoysaskan soo gaaray deegaanka Buufoobacad ee duuleedka magaalada Marka ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Marka ay ku sugan yihiin boqolal qoys oo barakacaya lah kuwaas oo haysto xaalad bani aadanimo Cabdi Fitaax Cali Umar Tawakal shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeelaha Hoose Tawakal aad buu mahadsan yahay Kenya haddana annana dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa magaalada Mandheera ku weeraray gaari ambalaas oo ay saarnayd haweenay fool ahayd. Maslax Abuukar Haaji oo KNN uga soo warrama Kenya ayaa soo diray warkaan. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya ismaamulka Mandheera waxaa xalay weerar uu ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Ceelwaaq iyo Kutulo gaar ahaan deegaanka Dhabisti. Halkaas oo lagu bartilmaameedsaday mid ka mid ah baabuurta gurmadka degdega gaariga la weeraray ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu siday hooyo xaamil ah oo xilligaasi foolaneysay loona waday isbitaalka Ceelwaaq si ay halkaasii ugu umasho sidoo kale waxa baabuurka saarnaa hooyada foolaneysay heladeeda sida odaygeeda hooyadeed iyo ayeedeed saraakiisha dhinaca amaanka oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in weerarkaas uu ku dhintay hal ruux oo ahaa ninka haweeneydaasi ay u dhaxday waxaana la sheegay dadkii kale ee saarnaa baabuurka in dhaawacyo ay soo gaareen lama amaanka ma aysan faahfaahin cid rasmi ahaan ka dambeysa weerarkan hase ahaatee dadka deegaanka ayaa walaac xoogan ka muujinaya weerarada ku soo laabtay deegaanka ka tirsan ismaamulka Mandheera oo qaarkood ay sheegtaan ururka Al-Shabaab weerarada noocan oo kale ah inta badan waxaa lagu qaadi jiray gaadiidka dawladda iyo weliba basaska waaweyn ee isaga kala goysha ismaamulka Mandheera deegaanadiisa kala duwan iyo magaalada Nairobi hase ahaatee dhacdadan ayaa waxa ay noqotay mid ugub ku ah guud ahaan ba shacabka reer Mandheera shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta dhigay barnaamij ay kaga cabanayeen diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo laga bilaabay gobolkaasi ganacsatadu inay qaataan ay diideen wariyeheena Yuusuf Cabdi Haaji Goobdoon hayno faafay warkan wararka idaacadda kulmiye ka helaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in jahwareer iyo qalalaaso xoogno maanta ka jiro suuqyada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii ganacsatada waaweyn ee Laascaanood ay diideen socodsiinta iyo qaadashada lacagta shilin Soomaaliga ah dhammaan suuqyada kala duwan ee Laascaanood ayaa lagu soo warramaya in maanta ay xiran yihiin waxaana ganacsatada yaryar ee hilibka iyo qudaarta iibiya ay halkaas ka sameeyeen banaanbaxyo ay ku diidan yihiin in la furo ganacsiga magaalada ganacsatada yaryar ayaa ka cabanaya go'aanka ganacsatada waaweyn ay ku diideen isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah oo muddooyinkii u dambeeyay laga amin baxay kadib markii qiimo dhac xoogan ku yimid diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa imaanaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhacayeen magaalooyinka ka tirsan Puntland taasi oo ku aadan sicir bararka iyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah halka warkaasi dhigaystayaal kala socotaana waa shabakada wararka ka yeelan magaalada Muqdisho ciidamada la dagaalanka musuqmaasuq ee dalka Pakistan ayaa xiray wasiirka hore arrimaha dibadda ee dalkaasi oo hadda ka tirsan mucaaradka dalbanaya inuu isxajiro ra'iisul wasaare Imran Khan kadib markii lagu eedeeyay inuu hanti badan lunsaday intii uu xafiiska joogay wasiirka la xiray oo la yiraahdo Khawaja Aasif ayaa lagu eedeeyay inuu hanti badan ka qaatay dawladda intii uu xilka hayay afayeenka gudiga la dagaalanka musuqmaasuqa Nawasiis Cali ayaa sheegay in baaris lagu sameeyay hantida Khawaja ay ka badan tahay intii uu diiwaan gashaday
خواجة عاسف يا كمدة حمنها معارض كاية دلبانية إنو إسعزيرو رئيس الوزراء حيلك هاي عمران خان guddigan xiray wasiirka hore arrimaha dibadda ayaa sidoo kale dacwad ku oogay ra'iisul wasaaraha hore ee Pakistan Nawaz Sharif taasoo ka dhigan inuu isku soo sharixi karin doorashada soo socota ee dalkaasi Pakistan ugu dambeyntii inta la xaqiijiyay saddex askari oo dhashay dalka Rooshka ayaa ku dhaawacantay weerar ku xubaysan ay ku qaadeen gaadiid la socdeen ciidamadaas oo marayay waqooyiga galbeed ee waddanka Suuriya sargaalka ugu sarreeya ciidamada Rooshka ee jooga Syria Admiral Faisal Khalaf Seistanik ayaa waxa uu xaqiijiyay dhaawaca askartan soo gaaray ahaana inta uu ku dareen ciidamadooda la weeraray iyagoo ku sii socda gobolka Idlib la yiraahdo sargaalkan waxa uu sidoo kale sheegay in mid ka mid ah gaadiidkooda ay ku qaraxday miino wadada dhinaceeda lagu qariyay waxa uu intaas ku gaabsaday oo kaliya mana uusan shaacin faahfaahintaas ka badan mar warbaahinta la hadlay ruushka ciidamada tira badan ayaa ka jooga waddanka Suuriya kuwaas oo caawiya ciidamada Suuriya ee dagaalka kula jira kooxaha mucaaradka ee hubaysan warkii duurnimo aad kala socoteen raadiya kulmiye maanta waa naga intaa